ni raashi ka dhiibay arkaan alaabtaano kala rabaa alaabtaano kala isla qabaniyo adii maxaa ka qaldan maya walaalkay waxbayga ma qaldan waa toosana inta sabmiya marka maqaayadu maxaa marka raashinkay gacanta u gelinay dadamis leway dadamis maxuu ka dhiba gacantaadu wasaq dalay marka aad noo gelinaysaa miya mar aan gacantayda wasaq adeen subax iyo galabaan qubaysta wasaq aan leh ma jirto gacantaada wasaq leh inta tiraa baa ku lama lamayha arag arag waxa saarta inaad dadku la dhaqanto kala haway haway alaabtaan oo kale ii keen isbitaalka mar qalo oo kale warka gacantaada iga celi adiga dalabaan ii socdaa war dalabkaaga shaqo wariya shaqo ma leh gacanta dambe ha iga soo gelinay hajir ee xaliim hawaa aad yaa oo ninka haddana raashinka aan cunayni gacanta uu naga geliyey idinka horaan cadaysana in aniga walaa cadaysaraashinaan dalba rabaa raashinkan oo ninkaanaan carada dhan eber ka dhigi nin mas-uulha oo egtahay cadayaa wadataa nin madaxaanahay nin mas-uulahanahay nin magaalo joogaahay ma tihido okay cadayga lala soo galo maqaayadda hunguri la cunaayo lagu cad cadayda yaa ku baray xagoo ku yimid dhaqankaasmaya adduunka ilaahay waxaa kuugu daran maqaayadaa la soo galaa magaalaa la imaanaa waa laguugu qabsanaa cadayaa lala soo galaa wuu gacantaan geli waa dhadhamina ayaa lagu leeyay dhadhamis ma asaa iga bixinaya lacagta mase asaa ila gatay waxaan bini aadamka qaarkiis say u dhaqmayaan haddaa aragtid madaxa ka asalaamu calaykum way isu salaamaynaa saaxiibayaalo walaalayaalo taageerayaasheenna maansanow
وإذن جعلنا هاي ما حان إذن جعلنا وإن إذن كبوان نجعشيهين إن أنا استجعلنا ودنا جعلاتين ونسأقلنا واجب وايا ولالتن ما نأنسكو جعلنا يا شرف يا وناق وحان إذن دهلا هاي هو معميلي هدنا معميلي هو أو مكالي هدنا معميلي هو معميشا كام أمارانو مركزتا اينا موجيان معميشا كام أمارانو مركزتا وانا موجيان معميشا كام أمارانو مركزتا وانا موجيسي فضلا ولا ليال مانسان ووهلكين سبسكراب ساردا قنبليل كان فردا هويبو هويبو هو مروين يا مودانا يال مرتدي مانساناتيهين مروين يا مودانا يال مرتدي مانساناتيهين مروين يا مودانا يال مرتدي مانساناتيهين